وزيرك وزارة دارمها دبدة صومالية دنجري أحمد معان الفقيه يسيدو كلي جيمس سوان أو آه قابل سنها أرمها قرمد مدوبي أيا وحا يكوض هدلين أرمها مهم كاي دالكينا وحيا بها يكوض هدلين وحا أغوه الرأي أرمها أمنيك يدور شوينكا كلان كان سيدو كلو حدي رد لغو ساري دور كو عصوب أي صومالية كلها أمانك قرمد مدوبي دادالة لغو هرمرين أي أمنيك يوض هدلة كلها وغوض أتوشيغا قران كا مركاس الأحمر يدولد قبلات يدا iswaan ayaa uga mahadcelinayay danjir fiqi iyo dawladda federaalka Soomaaliya hirgelinta mishinka ku meel gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya kaas oo markaas la daafuray 1 November wadahadalkooda wuxuu xoog saaray wajiga koowaad ee qorsheynta iyadoo la xoojinayo isku xirka howlaha qaramada midoobay iyo Soomaaliya lana dejinayo ama la dejinayaba qareerada wada shaqeynta oo mideysan si ay markaas u wada shaqeeyaan himilooyinka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ee ku aadan nabadda iyo horumarka danjir fiqi ayaa sidoo kale waxa uu warbixin ka siiyay James Swan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sida ay dawladda Soomaaliya diyaar u tahay inay la shaqeyso qaramada midoobay iyo sidoo kale wadamada kale ee taageera Soomaaliya si wadanka nabad loogu soo dabaalo sidoo kale doorashooyin qof iyo cod ah loo qabto wadku ma sentinta u shido muqaalka بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتيل او سوكر ديساي اديغا كافيه بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا ايو كونتون دولار هادبا معامل كوشوبا نص دولار او هيل هل دبيع شن جي بي او اي لا سوتو تدواتن دقيقه ايو كونتون فرين قراله كوشوبا هل دولار او هيل 3 جي بي او اي لا سوتو بقول يافرتن دقيقه ايو كونتون فرين قراله سيدو كلا معامل كوشوبا 2 دولار او هيل 6 جي بي او اي لا سوتو 2 بقول ايو 8 دقيقه ايو بقول فرين قراله كوشوبا 5 دولار او هيل 13 جي بي اي بر او اي لا سوتو 600 دقيقه ايو 200 فرين قراله sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 100 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo